halkani waa magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya oo isbeddel weyn ka jira xilliyada habeenkii ahi inta badana waddooyinka halbowlaha waa magaalada muqdisho isla markaana dadku iyo gawaaridu ayay si joogta ay u isticmaalaan ayaad markaad dhex marto waxaa indhahaagu ay qabanayaan quruxda ka muuqata waddooyinka qaar kuwaasoo dibudhis lagu sameeyey iyadana waddooyinkaasi lagu rakibay nalal aad u qurux badan oo indhahaagu ay soo jiidanayaan sannada ka hor magaaladu waa ay dansanayd balse hadda iftiinkeeda ayaa baxaya muqdisho xalay siday ahayd caawa ma aha oo iminka habeenkii magaalada waxaa ka jira ganacsi xooggan goobaha ganacsiga ayaa albaabada u furan ilaa iyo 12-kii habeennimo ganacsatuduna waxa ay ku qanacsan yihiin in ganacsigooda uu si habsame loogu soconayo iyadoo muqdisho la joogo xilli habeen ah gawaarida kuwoodii ugu dambeeyey ayaada ku arkaysa waddooyinka caasimadda xilliyada habeenkii ahi shacabkana waxa ay ku fiidsanayaan hareeraha laamiyada iyaguna ku caweynaya baarar iyo weliba goobo loogu talagalay inay bulshadu ay waqti ay ku qaataan waxaadna dareemaysaa in waqtiyadii cabsida uu gabalkeedu uu haatan ugad uu ku sii dhacayo kaalmaha shidaalka ayaada ku arkaysaa oo si habsamele u shaqaynaya kuwaasoo gawaarida raaxada iyo weliba kuwa shacabku ayay ka faa'iidaysanayaan waddooyinka qaar ayaa waxaa ku sugan ciidamo booliis ahi kuwaasoo baaritaano iyo weliba hubin ku samaynaya gawaarida maraya waddooyinka caasimadda dalka soomaaliya ee muqdisho waddooyinka soddonka wadnaha maka almukarama iyo waddada ka timaada degmada wadajir horumartana garoonka aadan cadde ilaa iyo tarbuunka ayaa ah kuwa xilliyada habeenkii uu ka soconayo ganacsigu indhahaagu uu soo jiidanayo waddooyinkaasi markaad marto ayaa durbadiiba waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya in muqdisho ay cagta ay saartay waddadii horumarka isla markaana uu gabaabsi uu sii marayo xilliyadii cabsida dhallinyarada ayaa waxay kuu sheegayaan in nabadgelyo ay ka jirto magaalada muqdisho ilaahay mahadii weeyaan inaan maanta ku sugannahay caasimadii dalka soomaaliya ee magaalada muqdisho oo runtii amnigeeda iyo guud ahaanba dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo arrimo isdhexgalka bulshaduba aada ugu sii tarayo muddo aan halkan aan ka shaqaynayay muddo joogay imika muqdisho runtii isbeddel ballaadhan oo lagu diirsan karaa ayaa ka yimid dadweynaha reer muqdisho runtii waxaad moodaa inay dareemeen inay qof walba reer muqdisho ay xaq u leeyahay inuu nabad ku socdo kuna noolaado maasha allah quruxda magaalada waad arkaysaan dhismayaasha iyo ganacsiga iyo wax walba kor bay u qaadmeen gawaarida iyo shacabka ayaada ku arkaysa oo mushaaxaya waddooyinka goobaha ganacsiguna uu albaabada u furan yahay ganacsatada goobaha ganacsiga ku leh ayaa kuu sheegaya in ilaa iyo xilli dambe ay ku gaaraan goobahooda ganacsiga iyagoona si nabadgelyo ku dheehan ay ku gaaraan hoygooda dada waxay aaminsan yihiin magaalada muqdisho habeenkii ganacsi inuusan ka jirin bal ka warbeen waaye muddaas annaga habeenkii waxaan ka tagnaa meeshaan 10-ka habeennimo ani waxaan deganaa bulxubay shaqaalaha inta joogana waxay degan yihiin kaaraan waxay tagaan 10-ka habeennimo waxay ka tagaan halkan waxay aadan kaaraan anigana waxaan aadaa bulxubay subaxii sidaan u furnay waxaan baxnaa 10-ka habeennimo markuu isbeddelka dhacay 8 bilood sidaan u furnay weli waa furanaa maasha allah ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsiga habeenkii suuqii ma kala socdaa kastamkeenna maasha bisi ahaba intaas sidaan usoo istaago qadada waxaan cunaa habeenkii aan ku casheeyaa qadadayda anaan u haynayn jaanis aan ku qadeeyo soomaali badan oo ku dhaqana koonfur afrika kenya iyo dalal badan ayaa qarashaadkooda waxay gelinayaan dalalkaasi oo xitaa mararka qaar boob loo geysto xilli dalkooda soomaaliya aysan ka jirin xilligani cabsi ka taagan mid ka mid ahi ragga ganacsiga ku haysta magaalada muqdisho kana soo raray ganacsigiisa dalka imaaraadka carabta ayaa baaq u diray ganacsatada soomaaliyeed waddankiinnu ku soo noqda magaaladiinnu muqdisho ku soo noqda caasimadiinnu ku soo noqda faa'iida aad ka helaysaan waddamadaas iyo dhibaatada oo xagga idinku haysata intaana ka faa'iido badan kana dhibaato yar wax dhibaato ah ama mushkilad oo amba caqabad ah oo amni daraaddeeda maba jiraanba waxaan dhihi karnaa boqolkiiba boqol amniga waagii dowladdii hore iyo hadda waa sehmaa dhihi karnaa qaar ka mid ahi waddooyinkani quruuxda badan 2 sano ka hor waxay ahaayeen difaac ciidan caawa iyo xilligaasna marka laysbarbar dhigo waa kaaf iyo kala dheeri waddooyinka maka almukarama soddonka iyo weliba waddada wadnaha iyo waddada ka timaada eelaboorka aadan cabdulle cismaan waa meelaha ugu badan oo ganacsiga uu ka jiro xilliyada habeenkiia dadka ganacsatadana waxay kuu sheegayaan in jawi ganacsi uu aad u heer sareeya uu magaalada muqdisho uu ka jiro xilliyada habeenkiia salmaan jamaal siciid tv ga caalamiga universal magaalada muqdisho